شيخ سائلة بن وحيلة هاي مرو لقبان هاي الحمد لله بريجنا أبانو فرح سنة هاي أنا نكيجنا إله الرحمن كاي عرور ينولد الجنب أهل نقول ساقي مشكلة ده أدون مشكلة ده جماعة مشكلة ده طبعا كعبنا يا دون يا إلا قالت لي يا وحوي وحاكر إن أي نكيج الساحبيين آدي السجوديين هنتيدنا كده حيصو كان على سكود الشران قرقي جناي ماده isagoo ninkaygu la socdo iyo isagoo maaragtay dana kaleba ninkaas waan karaahsaday dhowr goor inuu guriga yimaado ninkaygana luqad uu wax ugu fahmo ayaan ugu sheegay laakiin mar walba aanu daala ay raacay ninkii isaga ahaa anigii buu idamaaciyay siday saa'iladu leedahay marka aan isagii aanu xiriirkaygu meel fog gaadhay ee aan isagii indhaha u gudoodiyey waxaan haddana jeclaystay inaan fogaado uusan gurigayga iman si qaabaan ugu sheegana garan maayo ninkayga haddii aan sida saxdaa u sheegna labadaa nin way kala xumaan fog baa dhacaysa waxaana laga yaabaa inaan u sabab noqdo maaragtay in ay labadoodu isdulmaan oo xagga maalkoodu maaragtay ay dhacitaan iyo maaragtay dulmi iyo cadaawada ay timaado sideedaa ugu fudud oo aanan iyagana isugu dirin ninkaasuna indhahayga iyo gurigaygaba aan uga fogeeyaa wayna ku soo ducaynaysaa wayna ku salaamaysaa falyatafadal sheekhana allah ku barakeeyo اللهم آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد مرولا قبانا هاي أنا جايين كيبونا وأنا اسكو فرحسنا يا عرورنا وأن لنا أنت وأن كاجم هاد علينا يا جزاك الله خيرا إن أظهر كاجا أتعيش هاي كنا فرحسنت هاي أولاد هذا الله أكو بركة يا دي جايين كاجا بإذن الله تبارك وتعالى مشكلة ده إذن كإذن كبحسن مشكلة ده إذن كل نقطي هذا الثلاثة أتكدون سنة وحاوي ninkaaga nimay saaxiibayihiin xoolana uu ka dhaxeeyo ayaa adiga ku soo damaaciyay ilaa haddaad sheegto oo aad ninkaad u sheegtana waxaad ka yaabi inay isku xumaadaan waxaan rabaa af buuxa inaan kugu dhaho anigoon soo warwareegin waa inaad si dhaba ninkaaga ugu sheegtaa maxaa yeelay ha isku xumaadeen ayagay u taal maxaa yeelay xoolo inay ku kala baxaan ayay u taal laakiin af buuxa ku dhahdo ninkan mar rabo inuu gurigayga iiga yimaado hadduu ninkaagu kugu qasbo oo ku yidhaahdo waay maxaad ku doonaysaa maxaad ninkan maxaa la yidhahda iikan aad ka rabtaa waa inaad ninkii u sheegto oo dhahdo i dhegayso meel adag bay ani iga maraysaa inaan zino ku dhaca ma doonayo inaan xumaan ku dhacana ma doonayo qofka bini aadamka waa daciif waa tabar daran yahay maalin walba ninkaygaa la socotaa ama waan warkaagaan banaanka soo dhigi ama niyow banaanka mar hadduu markaa banaanka saa ku maro markuu ku arko alxamdulilah haddaadse ka dareento oo uu soo mari waayay waa inaad si wanaagsan ninkaa ugu sheegto dhahdo ninkani ama isdila ama isdaaya laakiin ninkani waxaa weeyaan reerkaaga xumaan buu la damacsan yahay oo intaasoo jeera waa hadday arrintaas sida ay tahay ay arrintu u tahay weeyaan maxaa yeelay adigoo zino ku dhacaa ka xun adigoo arrin hadda waxaad maqlaysay nin odaya baa gabar guursaday oo 2 bilood uur leh bini aadamku waa daciif way ku dhici karaa waxan sidaa daraaddeed arrintaa ha fududaysanin haddaad adigu leedahay xikmad aad wax u kala badbaadiso oo ninkan uusan gurigaaga uusan u imaanin xikamka adigu haddaad leedahay isticmaali karto waa ahla wasaalan laakiin mas'aladu haddayba damaaci gaadho oo ninkaagina uu kula fahmi la'yahay haddee maxaad sugi ma inuu ninkan kugu dhacabaad sugi marka waa inaad xaqiiqada iyo runta iyo dhabta u sheegto adigoon dil iyo wax lamidana arrintu ayna gaaraynin laakiin qaabka ugu wanaagsan ee ugu xigmad badan inaad u sheegtaay ay laga maarmaan ku noqonayso bidillaahi tabaaraka wa tacaala xoolahooda ha ku kala baxeen hana kala tageen maxaa yeelay adiga ayaa badbaadaya xumaan ka badbaadaya zina ka badbaadaya biidnillaahi tabaaraka wa tacaala haddaad saa yeeli weydo wax kala iska dhici kara oon hadda ahayn kadibna mar kale isku dhici doonaan marka hadda ayay daawo leedahay inaad daawadaa gaadho adiga ayaa lagaa doonayaa wallahu aclam